guddoomiyihii hore xisbiga kulmiye ee gobolka Gabiley mudane Amiin Muuse Xirsi ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo xisbiga kulmiye si rasmi ah u aqbalay musharaxnimadeeda isla markaana si rasmi ah uga tartami doonta xisbiga kulmiye doorashada golaha deegaanka Gabiley hadhimo sharafeedkani oo ka qabsoomay hotel Galooley ayaa waxa ka soo qayb galay cuqaal waxgarad siyaasiyiin aqoon-yahan dhalinyaro iyo waliba haween waxaana ugu horeyn hadalka qaatay odayaasha iyo waxgaradka hadhimo sharafeedkani ka soo qayb galay waxayna dhammaantood uga mahad celiyeen guddoomiyihii hore xisbiga kulmiye Amiin Muuse Xirsi oo isagu ah mas'uulka soo qabanqaabiyay hadhimo sharafeedkani Amiin Muuse waxaan leenahay Allah ya baarik maadaama xafladii si wanaagsan u qaabishay inantii aan wadanay ee xisbigu maanta qaatay Nimco Maxamed Cawaale waxaan ka salaamayaa uqaasha dhalinyarada dumarka gudoomiyaheena maantayna casuumay ee halkan nagu casuumay ee halkii uu weyneed qabtay ayaan ka salaamayaa hadhimo sharafeeda Amiin Muuse oo ku martay qaaday bulshaweynta halkan aan isku nimid oo uu ku martay qaaday musharaxada Nimco Maxamed Cawaale Odawa aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan kelmad mahadnaq uga celinayaa Amiin Muuse Xirsi gudoomiyihii hore xisbiga kulmiye gobolka Gabiley maanta aan sharafeed sameeyay xildhibaan Nimco Maxamed Cawaale Odawa iyo taageerayaasheedii haldoorkeedii dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa Amiin hadhimo sharafeedka uu sameeyay maanta oo ay ahayd maalintii Nimco si rasmi ah oo qaatay xisbiga kulmiye oo dhameystiran waxaan uga mahad celinayaa hadhimo sharafeedka uu sameeyay بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa madaxda xisbiga kulmiye heer madaxweyne heer gudoomiyaha xisbiga maanta waxaan dareemaynaa halka aan ka joognay kulmiye iraadadii shacbiga reer Gabiley dowladii shacbiga reer Gabiley jawaabista ay kaga jawaabeen ee ogolaadanaad baan uga mahad celinaynaa kulmiye maanta anagu Gabiley aan leenahay oo cidii kolba aan wadanaa hawluna way noo dambaysaa haddaynu nahay dumar iyo rag iyo ganacsato iyo wax walba ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta maalinteeda iyadoo xildhibaanada inaynu ku kulanno halka billahi tawfiiq sidoo kale waxaa hadhimo sharafeedkani ka hadlay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye ee heer degmo Xaliima Kiin waxaan halkan mahad gaar ugu celinayaa uqaasha na raacday si toosan oo la safatay ee nooga safatay odayadii kale aad baan ugu mahad celinayaa waxa kale oo halkan mahad gaar uga soo jeedinayaa Amiin Muuse Xirsi oo maanta nagu casuumay halkan gudoomiyaha yagii xisbiga kulmiye hore aniga sharaf iyo karaam iga mudan yahay gudoomiyaha iga hore qof walba markuu imtixaanaadka soo fadhiisto natiijo suga anu natiijadii maanta sugayo ku guuleysanaan qaba aniga gobolka garabka haweenka ee dumarka marka ka hadlaya dumarka ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiye degmada Gabiley aad baan xildhibaanka ula shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo dumarkuna waxaan maleeyaa inay ka sameeyeen dhammaan intii nala hawl gashay haday tahay garabkii haweenka xisbiga kulmiye ee Hargeysa ee heer qaran madaxweynaha gudoomiyaha Maxamed Axmed Cabdi Dheere gabadha gudoomiyaha Sahra oo waliba ah xogayaha guud ee haweenka ee xisbiga kulmiye gudoomiyaha ururka qaranka naw ee Somaliland Xaliima Xaaji waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nala hawl gashay oo kale waxaan leeyahay barakallahu ilaahay waxaan idin rajaynayaa inuu ilaahay madaxiina ka dhigo madax khayr qaba insha Allah bidmillaahi karim guul baan u rajaynayaa kulmiye musharaxad Nimco Maxamed Cawaale oo iyadu ah musharaxada xisbiga kulmiye sida rasmiga ah u aqbalay musharaxnimadeeda oo iyaduna xafladani hadhimo sharafeedka ah hadallo kooban ka soo jeedisay ayaa aad ugu mahad celisay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye iyo sidoo kale dhammaan haweenweynaha xisbiga kulmiye aniga ah musharax Nimco Maxamed Cawaale
waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta garabka haweenka gobolka Gabiley oo si mug iyo miisaan leh garab istaagay waxaan aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha labaad ee xisbiga kulmiye gudoomiye Axmed Cabdi Dheere oo codsigii dumarka iyo baaqi dumarka aqbalay waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqeysay haday dalka joogaan iyo haday dibadda joogaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka shaqeysay inaan u tartamo golaha deegaanka ee gobolka Gabiley waxaan aad ugu mahadnaqayaa Marwo Sahra Saleebaan oo ah gudoomiyaha heer qaran ee xisbiga kulmiye waxa kaloon aad ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha heer qaran ee naaw Xaliime Xaaji waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawshan igala soo shaqeysay aad baan ugu mahad celinayaa bacda mahadnaq madashan maanta aynu joognaa waxay tahay Harimo Sharafeed waxa noo fidiyay Amiin Muuse Xirsi waxa uu kamid ahaa dadkii u tartamay golaha deegaanka ee Gabiley waxa uu kamid ahaa dadkii sharafta iyo maamuuska ka kala tagay tolkay ama reerkayaga wuxuu kamid ahaa dadkii noo tanaasulay markuu arkay dhalinyarada maanta tartamaysa aad baan Amiin ugu mahad celinayaa Amiin Muuse Xirsi oo adeerkaya oo sharaf badan iga mudan iyo karaamo isagoo adeerkay nooga tanaasulay uu gartay inay dhalinyartu maanta wadanka hogaamiyaan aad baan Amiin Muuse Xirsi ugu mahad celinayaa iyo cid kasta hawshaydan ka shaqeysay aad baan ugu mahad celinayaa waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa asxaabtayda baraha bulshada iga soo hambaliyaysa aad baan ugu mahad celinayaa dal iyo dibad markay joogaan waxaan aad ugu mahad celinayaa saxaafadda madaxa banaan ee sida dhow ila shaqeysa aad baan ugu mahad celinayaa waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan ilka case